A ti todo lo hiciste la camarada de si te vives la de lo roba es capo. Mas eu iria achar um escudo rato. Halkan waa afafka hore garoonka Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa si weyn maanta lagu soo dhaweeyay. Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku maqnaa dalka dibadiisa, waxana halkan ku soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane Xirsa Cali Xaaji Xasan iyo badiba mas'uuliyiinta xisbiga wadane. Waxana sidoo kale halkan iyana diyaar u ahaa saacado badan inay magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyaan shacab aad u badan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Soomaaliland hameerato! Soomaaliland hameerato! Waxaan u mahadnaqayaa shacabiga tirada badan, mas'uuliyiinta, ahzaabta qaranka iyo shacabiga aan la qiyaasi karin iyo taageerayaasha. Maanta halkan isugu yimi kana qayb qaatay inay soo dhaweeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. ilaahay baa mahad leh, ilaahay baa mahad leh inaan nabadgelyo ugu soo noqday dalkaygii iyo dadkaygii. Waan ku faraxsanahay inaan fagaarahan idinkala hadlo shacabiga Soomaaliland. Waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasiloon oo nabdoon. Waxa ayaan garaa in madaxweynihii dalka si siyaasadeed ku yimid. Qaraaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dal galo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalka wuxuu geliyey muran dastuuriya, miyaynu yeellaa waxaa shacabiga Soomaaliland iyo daneeyayaasha Soomaaliland oo dhan u sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu qaadi doono mas'uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaada qaalahaas. Walaalayaal, shacabiga Soomaaliland wuxuu dhowaan doortay golaha wakiilada. Waxaynu ka filaynay inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan aqoon, xirfad, firfircooni ay ku soo kordhiyaan dalka. Hase yeeshee, sida muuqata khilaafka loogu soo waariday madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kala irdeeyey golihii wakiilada ee cusbaa, muddo laba wiigana may fadhiisan. Waxaan u sheegayaa golaha muddo 12 sanadood aan ka tirsanaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, marna may dhicin xaalad kasta iyo dhibaato kasta oo dhacday in xildhibaanadu maxkamadaha iska dacweeyaan. Maxkamadda iyo golaha iyo xeerdejintu way kala madax bannaan yihiin. Waxaana kula talin lahaa xildhibaanada cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay khilaafkooda ku dhammaystaan fadhiyaal xidhan oo gudahooda. Walaalayaal, waxaan halkan idinka cadaynayaa shacabiga Soomaaliland iyo dhammaan daneeyayaasha Soomaalilanda in xisbiga Wadani iyo xisbiga kale ee mucaaradka ah ee weyn midkoodna aanu ka soo horjeedin furista ururada siyaasadda. Ruqdadna ka qabin furista ururada. Aqbali doonina labada xisbi waxaan xeer jideynin ama shardi jideynin. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horreysiinayaa
سيدي وكالة هرية ورشوئيك واحد وصوك الرئيسينية سيدي وكالة هرية الله أكبر وحاوصو هرية دورشيد المدحتوية وكل بيقن صدحية تولك النوفمبر سيدي المدحوين موسى وريكتدي وقري بشر شوائي لباتكي يهدد قلها وكيل الله سبب تقول إنه سوق لينا وحياة هاي وقار من الاستهلاك كاسي دور الشدة مدح توي ده وام دور الشدة استوري دور الشدة مدح توي ده وين وقت جيدي لو قبطة دور الشدة مدح توي ده وين وقت جيدي لو قبطة إنسى عبد الله مدرب وقولي إنسى عبد الله مدرب وقولي إنسى عبد الله مدرب وقولي دينه بوي كرتن كورو رضا كرتن كورو رضا ديار بانو ناي بركة عيدا ماتو مدة حين كسيجي شريتان كأحزاب تقرك ديار بانو ناي والله لا إحسان تديدا وابينا ريال ودور شديد وابينا ريال وانا دور الشديد من هوين المسوى حق شيقي هنا انا المدحوين واغوصن دوني مركا هو لما يستوه بد حليد كيسة دستوري قاه أدعم قبانين دور الشديد لأنه بدها مغليسي حكومة دوتيد ورئيس كفري هذه دور شد اللي قبل هذا ماذا هو إني ياش هو يستفر فان دورا هذه دور شد اللي قبل هذا سيدا يولا هذا هو فلا يستفر فان ماذا هو إني ياش هو يستفر فان دورا ولا ليال دستور که قدر که تطبیع صدر و ها او غیهی این کلمه ده بدایی این و ها ها قرد اگر سور که فرین تیو شرید جند و ها حکومت دوگو باقی این فرگری تقاون غیر دستور که کرب بحدو گلاه وکیل دگانتی وهم كسو بيرانا يا هلا الكيل ما ما شعب السومالي وحنا ويني شعب السومالي نبض بو بهيا عدال بو بهيا ورشو بهيا وانا يجمع يفوق بسلام انا يكهر تغان وانا يجمع يفوق بسلام شعب السومالي لان انا يكهر تغان وهي ديدان وهي بينيان قال الله صاحب من حوين موسى بلح الجنوين سياي أبد بانيان قرن نمت السومالي لان سياي أبد بانيان قرن نمت السومالي لان إيد ديمقراطية إيد السومالي لان الله عين بركيه إلى هاي بدر خير قبل هاي نسيه إلى هاي مدر أي نجت بيا بارا وحش سوق الهنية فلن في نواة دورشو دورشو فلن في نواة دورشو واسد حية تلك النوفمبر واسد حية تلك النوفمبر ولي لها تكتر ولي لها تكتر عبد الرحمن إبراهيم تلفيشك الصومالي كيفل هرقيسة